kulankan ayaa waxaa diirada lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karayo dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku jira kaamanka dadka barakacayaashu ay degan yihiin. Kulanka waxaa goobjoog ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururka haweenka, maamulka degmada, kan gobolka, iyo sidoo kale gudoomiyeyaasha dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona gurmad koowaad uu noqonayo sida ugu wanaagsan ee dadka barakacayaashu ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah, gurmadna loogu fidin lahaa. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a gudoomiyeyaasha xaafadahaasi ay degan yihiin dadka barakacayaasha, iyo sidoo kale gudoomiyeyaasha ururada haweenka ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Annaga horta waxaan degannahay galbeedka Kismaayo, xaafadda Calanley. Meeshaasna meel bacaad ah waaye, ceel ma lihin. Wax biyo noo dhowotaba oo agaarkeenu ku yaalana ma jiro. Aad baan ugu faraxnay markiina la yidhi wasaaradda biyo idin dhaaminayso. Dadka tabarta daran amaan isleeyahay way mudan yihiin in laga bixiyo soonka 30 cisho soonka ah in biyaha loo dhaamiyo. Dadkaas oo ah 3 xaafad oo ka mid ah xaafadda Calanley, waxaan isleeyahay aad iyo aad ba barnaamijkaas dadkaas ay u baahan yihiin. Inta kalena haddii loo heli karo insha allah in loo sameeyo. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in dadka masaakiinta biyaha la siiyo, qofkii tabar daranna in la taakuleeyo, aan maanta biyaha iska bixin karin. Dad waxaa jira islaana aan suumi karin oo aan awoodba u haynba afuradii waxay iskaga bixiyaan. Maanta haddii wasaaradda biyuhu ay keentay inay biyihii ka bixiso, aad baan wasaaradda usoo dhaweynaynaa. Wasiirka macdanta tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Abu Yuusuf, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in gurmad koowaad uu noqonayo maadaama dadkaasi aysan lahayn ceelal ay biyo ka dhaansadaan, in loo sameynayo gurmad biyo dhaamina sida uu sheegay. Xaafad ka mid ah xaafadda Calanley ama qeybaha ee dadka barakacayaasha ah oo tabarta daran oo aan saakii laga yaabo inay biyaha amaba gaari karin ama aysan iibsan karin, annagano aan noo suurto gashay Ilaahay uu noo suurto geliyey inaan ku beegno bishii Ramadaan, muddo 45 cashaa ayaa xaafadahaasi sidii hore loo sheegay hilaac iyo filfile iyo wadajir dadkaas biyo dhaamis loo sameyn doonaa hadduu la idmo. Qiyaasta guryahaas aan hadda sheegnay, meelaha aan sheegnay, qiyaastood ilaa 5,000 oo qoys ayaa la rajeynayaa inay biyahaas gaaraan. Dhowr jeer hore dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay markaasi gargaarro kala duwan oo bani aadanimo ay u sameeyeen kumanaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwooda danta yar, iyadoona dhowaan markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay deeq raashina gaarsiiyeen boqolaal qoys oo ay kooxaha nabadiidka ka soo safriyeen tuulada Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Tanina waxay qayb ka tahay gurmadyada kala duwan ee Jubbaland ay ugu talagashay in lagu gurmado bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ahi. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.